maxaad kala socotaa saddexda qodob ee laysku mari laayahay shirkii maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool kulankani oo muddo saddex casha ah markii hore loogu tala galay inu socdo ayaa wakhtigan muddadiisii dhaafay garaadada ayaa ku kala aragti duwan sida ay ila xugugaala hoog goobjoogayaalah inoo xaqiijiyee warmurtiyeedka ay ayekatashigooda ka soo saarayaan somalilan oo xoojinaysaa ammaanka gobolka sool iyo nabadgelyadiisa iyo mid ka mida garaadada oo hadlay maanta warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool shirkii maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo ajandihiisu ahaa inuu kusoo gebagaboobo saddex casho ayaa madadhaafay waxaana ay isku marilaayihiin madaxdhaqameedka iyo waxgaradka halkaasi isugu yimid saddex qodob oo masiirkoodu ku tiirsan yahay iyagoo oo taladooda deegaan ahaaneed ruugga u laabay <laughs> madax dhaqameedka ah iyo sida oo kale aqoon-yahanka deegaankani ayaa waxa uu yahay qodobka koowaad ee ay ku kala aragti duwanaadeen somalilan ha ka baxdo magaalada laascaanoode xarunta gobolka sool oo sida ilo xogogaali noo xaqiijiyeen qaar ka mid a isimadu ay kasoo horjeesteen qodobkan oo warmurtiyeedka hore ugu qornaa guddidii saddex iyo soddonka ahaydna ay sii sameeyeen ayaa wakhtigan xaadirka a calaamata su'aal saaran tahay maadaama oo ay madaxdhaqameedka iyo waxgaradka halkaasi ku sugan ay ku kala aragti duwanaadeen goobjoogayaasha warbaahinta xogugaal halkaasi ugu sugan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inay shirkaasi qarka u saartay in lagu kala koco qodobkaasi waana mid aad loogu kala aragti duwan yahay ilaa iyo haddana madasha shirka meel la yslama dhigin qodobka labaad ayaa ah sidii maamul goboleed dawladda federaalka hoos taga ah looga samayn lahaa deegaamadaasi waxaana la ysweydiiyey su'aalo dhawr ah oo ay ka mid yihiin halkee ayaynu maamul goboleedka ka samaynaynaa maadaama saddex degmo oo keliya ay deegaamadaasi ku haystaan gobolka sool tani oo noqotay caqabad kale oo shirka ismari waagiisa iyo kala aragtiduwanaanta sii kordhisa mudadii loogu talagalay inuu soo gebagaboobana dib usii dhigtaa ayaa iyaduna ilaa iyo hadda miiska taalla oo aan laga qaadan aragti midaysan isimada qaarkood oo ka yimid dhinaca maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa iyaguna waxa ay ku dareen in maamulkaasi wax lala qaybsado maadaamu ay isir ahaanna isku dhow yihiin sidoo kale puntlandna ay sheegto inay wax ka dhisteen maamulkan deegaamadani saddexdan qodob oo ah kuwa ugu waaweyn ee kulankani uu salka ku hayey ayaa ilaa iyo hadda la ysku mari laeyahay waxana ay yaallin miiska waxgaradka iyo aqoon-yahanka ayaa iyaguna laga talageliyey hase ahaatee weli lagama gaanin aragti midaysan oo warmurtiyeedka lagu dari karo saddexdan qodob dhinaca kale somalilan ayaa heshay xalkii xasiloonida magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool salka loogu dhigi lahaa waxaana aynu kusoo qaadan doonnaa warbixinaheenna soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ulasoodeg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto